golaha wakiilada Soomaaliland ayaa maanta markii ugu horeysay waxaa si rasmi ah u shirgudoomiyay gudoomiyaha muranka badan dhaliyay ee golahaasi isla markaana isku maandhaafeen xildhibaanada kala duwan ee golahaasi waa Baashe Maxamed Faarax kala fadhigan oo ay ka soo xaadireen 6 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle iyo xildhibaanadii la garabka ahaa ayaa waxaa gudoomiyaha golahaasi Baashe Maxamed Faarax oo ku sheegay in maalinta Axada loo fariisan doono doorashada jagada gudoomiyaha ku xigeen ee golahaasi bismillaahir rahmaanir rahiim goormkii waa buuxaa fadhigu way ino furan yahay xildhibaan Cabdiqaadir waxaan soo jeedinayaa xildhibaanada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa waxa weeye xildhibaano badan baa soo jeediyey fadhigii waxaan ka dhiganaynaa Axada hadda loo codaynayaa halaga soo qayb galo fadhiguna waa xidhan yahay waa Cabdisalaan Axmed Cawood Cabdi Jermani Star TV Hargeysa.